سياسات الدولة الصومالية دولة دي هراء الصومالية وحي أهان جرتي للبع نجمع عن أنا واحد قبائل لقوا بدلو ملك يحدوده وواح أصاينت أه دولة هالسيء إن اللي يرادو تطبع نجمع عن تطبع نجمع عن اللي يرادو تطكع كهن هنتذا كنت أهوا تطكع مركا للبع نجمع عن Soomaalida dhibaato badan ay u keentay laakiin dadkaaga nation kaaga oo diigaaga ah hanti inay yihiin oo meel kasto laga daba tago oo laga faa'iideysto oo hadii ay bariga dhex tahay haday Afrika tahay haday Europa tahay haday America tahay meel kasto laga daba tago oo la maal gashado dowlado badan ayaa ka faa'iiday ilaa haddana ka faa'iida marka in ayaga la maal gashado wax weyn ayaa ka soo noqda siyaasada dawladda insha Allah ta'ala inay ka muuqan doonto ayaa rajaynaya arintaas waxaan arko waa adkayna dalka Soomaaliya dama aadu ay qabtay oo xuduudaheeda ka tilaabayay dhibaato badan uu keenay laakiin hadii ay adeel from laga bilaabo 1906kii hadii dadkiina daba tagnaan lahayd oo ayada iskuuladooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda hadday daba tagnaan lahayd ama daris ahaadaan ama ha fogaadaan hadday dadkooda daba tagnaan lahayd oo ay la daba tagnaan lahayd adeegyadan oo bangiyada la daba tagnaan lahayd oo qunsuliyada la daba tagnaan lahayd oo cultural centers wax la daba tagnaan lahayd oo siyaasadda dhul-doonka ah kaliya oo adduunyadu Soomaalida ku nacday iska dhaafi lahayd oo ay raadin lahayd dad raadarsan lahayd dadka ay dooran lahayd ay maal gashan lahayd waxaan isleeyahay meesha hadda la rabo intii la toosiyo oo la soo celiyo ilaa jidkaas waa la arkay dowladahan xuduudahooda yacnii waxay ku dhawaadeen wax muqadas ah dowladda hadda samaysan adduunyadu waxay kaga dhawaaday wax muqadas oo la dhowro oo la yiraahdo dowladdii ku xadgudubtaa mubayna price kuwa badan dhibaata kasoo gaartay annagu waa ka midna waxaa lagu bedeli karaa maadaama mawduucu qurba joog yahay qurba joogtu dad iska dagaagay oo dhubay kaliya aan loo arkin loo arko dad runtii hanti ah oo dalka u maqan oo xagga u jira hadii aad dadka ka hartid laftigooda waxay kuu soo ururinayaa laga yaabaa inay kuu keenaan qashinka meelaha ka jira kaliya kuu keenayaan oo meel bulsho kasta oo qashin ay leedahay bulsho kastaana daiman iyo luul iyo ina way leedahay marka waxa wanaagsan inay nooga soo qaadaan waxa qashinka ahna naga soo filtareeyo waxay u baahan tahay in laga daba tago ayaga oo la daba socdo dowladaha mihaalada ugu fiican waxaa ka mid ah dalka turkiga la yiraahdo department ma ahan waaxda department waa directorate waaye waxayna taallaa xafiiska madaxweynaha ayaa la geeyaa waa directorate ka ugu weyn hadday markay ra-iisul wasaare lahaayeenna waxay taallaa xafiiska ra-iisul wasaare ee taallay marka ahmiyadda intaa leeg waxaa loo siiyey waxa waaye dadweynahaas iyo kaa tagay inaan laga harin oo la daba socdo wanaagoodana la soo qaato haddii xumaan lagu soo raro karana laga reebo oo meeshooda looga hortago intaas waxaan rabay pointigaas inaan aada u iftiimiyo saaxiibada ay aada iyo aada iyagu salaama aada iyo aada u mahadsan tihiin waaxid anoo kobcda oo runtii shaqaysa wax allay wixii annaga aada nooga baahan tihiinna diyaar adiilannahay waana mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu